maanta waa maalin farxad leh Soomaaliland baa guuleysatay dimuqraadiyadda Soomaaliland baad iyo dhaqaaqday waxaan hambalyeynayaa horta umada Soomaaliland meel kasta ay joogaan shicibka Soomaali soo doortay xildhibaanadaasi xildhibaanadaasi sidii fiicanayd ay deganayd ay u codeeyeen ay u soo saareen Cabdirasaaq Khaliif oo ay u garteen inuu yahay ninka ku haboon booskaasi hogaaminta baarlamaanka cusub faratoona sidii u tahneeyey uu ku mahadsan yahay waa aqbalay in laga helay waa guul Soomaaliland soo hoyatay isbahaysigo kale umay soo hoyanin laakiin waa guul Soomaaliland soo hoyatay waxaanay noqon doontaa tusaale lagu daydo taariikhdana way gelaysaa doorashadii oo si fiican u dhacday tii kale ahad in doorashada baarlamaanka sirgudoonka oo si fiican u dhacday oo nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato lahayn aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in doorashadaasi u dhacdo waana ku habbalyeynay Cabdirasaaq inuu ku guuleysto waxaan leeyahay guuleyso ilaahay xilkaana ha ku asturo Cabdirasaaq loolan adag xisbigiina wadani inta badan waxa uu kala kulmaa xisbiga talada dalka ayay kulmiyeen in rajo intee leeg ayadu malaynaysaa inay ka qaadan karto maadaama shirgudoonkiidu ka ku guuleysteen in sanadka dambe ay hanataan kursiga ugu sarreeya dalka kullayba xisbi ahaan waxaan anagu ku kalsoonahay doorashada soo socota madaxtooyada kuma xidna Cabdirasaaq guushiisa kuma xidna waxa weyn shicibka Soomaaliland baa isbedel doona marka waa kulka hore waxa rajo aanu ku qabno 100% rajo ku qabnay inaanu guuleysan doono doorashada soo socota tanna waxa weeyaan waa system ka duwan oo Soomaaliland baa guuleysatay dimuqraadiyad baa guuleysatay laakiin doorashada soo socota inaanu guuleysano xisbigu guuleysto waa mid gaara iskuma xidhnayn labadu Cabdirasaaq xilkiisa gaar u qabanaya baarlamaanka shaqada ay qabanayaan ugama baahnin baarlamaanka iyagu xilkooga ay gudan doonaan laakiin anagu waanu gudanaynaa wajibaadkeega waanu ku rajaynaynaa doorashada helin ugu dambeyn dadkii oo inba magaalada Hargeysa ka socdo oo loogu dibaldegayo guusha oo in xisbiyada mucaaradku ay ka soo hoyeen shaqada golaha wakiilada adoo fursadan ka faa'iideynaya maxay tahay farinta dadka u direysa bulshada meel kasta oo joogta bulshada Soomaaliland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa doorashada sida fiican u dhacday waxaan leeyahay Soomaaliland baa guuleysatay ha guuleystaan isbahaysigu oo kursiga ku guuleystaan laakiin Soomaaliland baa guuleysatay ummada Soomaaliland meel kasta joogtaba dir iyo dibadba waa arrin ay ku guuleysteen baarlamaanka iyaga soo saaray baarlamaanku iyaga gartay qofka ku habboon inay doortaan marka waa guul soo hoytay Soomaaliland.